wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha aadanacad ee magaalada muqdisho ka bilowday olole dadka garoonka kasoo degaya looga baarayo cudurka coronaviruska loo yaqaano si looga hortago halista ka imaan karta cudurkaasi dilaaga ah. cudurka coronavirus ayaa dhibaato xoogan ku haya in ka badan 16 dalal kadib markii uu dhowaan ka dilacay gudaha dalka Shiinaha kuna sii fiday dalal kale oo caalamka ka tirsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ayaa sheegtay in cudurkan coronaviruska loo yaqaano uu yahay mid heer caalami ah, isla markaana ay wasaaraddu dadaal ugu jirto sidii loogu hortagi lahaa iyadoo garoonka diyaaradaha aadanacad ee magaalada Muqdisho ay ka hirgelisay goobo lagu baaro dadka kasoo degaya coronavirus. Aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta international concern ah, loo asteeyay inuu yahay cudur adduunkao dhan saameeyay oo ah khatar kusugan, ay ku sugan yihiin adduunkao dhan. Ilaa iyo hadda 22 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysa uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortagi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda dowlista hawada immigrationka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo xuduudaha laga soo galo dalka la geyn doono qalabka lagu baaro cudurkan coronaviruska loo yaqaano. horba shaqadani way socotay, laakiin waxaa maanta aan halkan kusoo booqanay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelino berito sida wasiiradda ay sheegtay. shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna duulahaydmo maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa haduu ilaahay ka raalli noqdo. wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa waa wasaaradda caafimaadka sidii meelihii goobihii lagu karantiin garayn lahaa dad haddii uu noo yimaado laa saamaxla. waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiicannahay shaqadana ay si wanaagsan u socoto, bilow ha ahaato laakiin si wanaagsan u socoto. waana isgarab taagannahay dhammaanteen, waxaan u taagannahay daryeelka bulshada insha allah tacaala. innaga ka wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka iyo dowlista hawada, wasiir waan ku garab taagannahay, adiga wasaaraddaada waan garab taagannahay insha allah tacaala. wax alla wixii aan dhinaceena ka geysanayna diyaar ayaan u nahay.